kusoo dhawow shabakada sirta media. Haddii ay tahay marka kugu horeysay, subscribe saar, gambalaalkana furo, mahadsanid. Waa haweenimo axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 12 bisha Abriil sanada 2020. Kusoo dhawaada warka haweenimo ee shabakada sirta media. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii waxa ay raaligelin buuxda ka bixisay qoraal cirro xoogan abuuray oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Aadan Isaaq, wasiirka xigeenka wasaaraddaasi oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook-ga, ayaa xusay in qoraalka si qaldan loo soo geliyay warbaahinta iyadoo aanay ogoleyn madaxda sare ee wasaaradda. Sida laga soo xigtay Isaaq, waxaa tallaabo anshaxmarin ah laga qaaday ciddii ku lug lahayd, walow uusan magacaabin kana bixinin tafaasiil dheeraada. Waxaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo si gaar a gabdhaha Soomaaliyeed ugu raaligelinayaa wixii qalad ahaa ee ku jira warqaddii sida qaldan loo geliyay warbaahinta iyadoo aysan ogoleyn madaxda wasaaradda. Waxaa tallaabo anshaxmarin ah laga qaaday ciddii ku lug lahayd, gabdhaha saxafiyiinta waa lafdhabarka warbaahinta, ayuu yidhi isagoo aan carabaabin tallaabada xigta ee la qaadi doono. Waxaa sidoo kale fariin soo dhigay bartiisa Twitter-ka wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ku tilmaamay warqaddii in ay tahay been abuur, wuxuuna sheegay in laga fogaado warqadaha been abuurka. Qoraalka uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Twitter-ka ayaa u qornaa, waxaan ummadda Soomaaliyeed ku wargelinayaa in aysan ku sirmin beenta iyo dacaayadda ay warbaahinta bulshada wareejinayaan dad wax magarata ah oo warqad been abuur ah oo aan sifo sharci ah ku soo bixin iyo beej been abuur ah oo ay sameeyeen dadka ku qaldaya. Wasiirka iyo wasiirka xigeenka ayaa laba sifo oo kala duwan uga hadlay falka anshaxdarada ah ee lagu baahiyay shaqo ka banaan telefishinka qaranka. Wasaaradda warfaafinta ayaa maanta oo Sabti ah waxay baahisay xayeysiin uu telefishinka qaranka ku baadi goobayo laba gabdho oo saxafiyiina. Qodobada ku jira iidheeda oo baraha bulshada lagu falanqeeyey ayaa wariyaal iyo dad kale waxa ay ku sheegeen in ay takoor tahay in qofka lagu qiimeeyo da'diisa, midabkiisa, quruxdiisa iyo waliba dhirarkiisa. Kadib falcelintaasi waxaa isbeddel lagu sameeyey shuruudaha iyadoo meesha laga saaray qodobkii xeerinaya muuqaalka qofka. Inkastoo aysan jirin cid caddayn karta, raaligelinta ka timid Aadan Isaaq ayaa ku jirtay talooyin ay shacabku u soo jeedinayaan wasaaradda, walow uu ka dhawaajiyey in aysan ula kacahayn. Dhanka kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu shacabka kula wadaagay fariin ku aadan cudurka corona. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in lagu dadaalo taxadarka iyo feejignaanta maadaama kahortagga cudurku uu yahay xalka ugu habboon. Dowlad ahaan waxa aynu nahay dal hadda soo kabmaya dhinac kasta, dhaqaalaha iyo adeegyada caafimaad ma gaarsiisna heerka aan dadkeena ugu qaban lahayn wax badan oo ay ahayd in aan ku wajahno marxaladan adag. Sidaas oo ay tahay waxaan xoogga saarinaa kahortagga cudurkan maadaama ay tahay waddada ugu habboon ee inoo sahlan, ayuu yiri madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa ugu baaqay shacabka inay isu gurmadaan oo isgarab siiyaan, gaar ahaan ganacsatada oo mas-uuliyad adag ay saaran tahay waqtigani, iyada oo loo baahan yahay inay u naxaan dadkooda dhibaataysan uguna dhibriyaan sicirka badeecadaha sida lagu yiri qoraalka. Ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa caafimaad u rajeeyay dhammaan bukaanada uu haleelay cudurka corona, allena waxa uu naxariis u weydiiyey muwaadinkii dalka uu geeriyooday cudurkani. Khatarta cudurka corona ayaa si weyn dalka looga dareemayaa kadib markii ay korortay tirada dadka uu soo ritay, waxayna haatan maraysaa tirada guud dadka la shaaciyay ee uu ku dhacay gudaha dalka Soomaaliya 120 ruux oo uu mid u dhintay midna ka caafimaaday, halka inta kalena lagu dabi waayo goobo loo asteeyey. Dhanka kale, suldaanka guud ee beelaha Soomaaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir, ayaa maanta si kulul ugu jawaabay hanjabaadii uu dhowaan u diray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi kadib markii uu sheegay suldaanka in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay tahay muqadas. Suldaan Maxamed ayaa ka mid ah salaadiinta ka hadlay wadahadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya, kuwaasi oo dalbaday inay qayb ka noqdaan wadahadalladaasi si loogu gaaro natiijo wax ku oola. Suldaanka ayaa hore u sheegay in ay muhiim tahay dib u furidda wadahadalladaasi isagoona carabka ku adkeeyay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Suldaanka ayaa hanjabaadda Muuse Biixi ku tilmaamay mid aan meesha oolin, isagoona sheegay haddii uu ka fiirsan waayo arrinkaasi in ay reer Soomaaliland ka tashan doonaan oo ay shirweyne isugu imaan doonaan. Sidoo kale waxa uu suldaanka shaki geliyey heerka aqooneed ee uu madaxweyne Muuse Biixi u leeyahay arrimaha siyaasadda, isagoona si dadban u sheegay inuusan u aqoonsanayn siyaasi wax hogaamin kara. Madaxweyne isku gefi mayno, dadka koonfureedna waxba hadal u dhigan mayno, ayuu yiri Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir. Wuxuuna intaasi ku daray suldaanka, meel aanu arrinka gaarsiisnayn haddaad gaarsiisa qaranka Soomaaliland baa ka wada hadli. Ninka siyaasiga anigu waxaan u aqaanaa nin jaamacad ka sita shahaado, siyaasadda jaamacad baa loogu soo baxaa oo kuliyadnan baa loogu soo baxaa. Hadalka kulul ee uu suldaanka maanta ugu jawaabay hanjabaadii madaxweyne Muuse Biixi ayaa kor u sii qaadaysa xiisadda kala dhexaysa xilli ay ku kala aragti duwan yihiin qaabka loo wajahay wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland. Lamana oga in xukuumadda Soomaaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi ay tallaabo ka dhanaa qaadi doonta suldaankan, iyadoo hore uga hanjabtay maadaama ay hore u dhacday in salaadiin iyo siyaasiyiin hore oo aaminsan fikirka midnimada ummadda Soomaaliyeed ay xabsiyada Soomaaliland liinta ku dhuuqayaan. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa iyagoo Rugaal Celisa.
سرت ميديا ميديا ميديا. أنت أن وراركينا قلين أصحاب بدن أيا وحي نقعد سدين إن أنجوجينو قبي أهم بهست سرت ميديا أستانتوا أي وراركينا هرودعا أن ودقنو هالك قار كلانا إنو قبو قاديين مر واليبا وحا قصبا وحا أي أصحابتين كو قناعسيهين إن أن سمينو حدنا وينوغو أتكاتي إن أن هيسكاسي كتقنو مادام داد تاقيريال أه أون جعل أي جهدي إي وقت بقليين وحان سمينو عودين أفر اللواتان ساعة أو أن صود إغن جنال كينا قيبت كميونيتيغا سيداد أركتان وحا عوديس بقول اللواتان يا أفر قفود مركي برسنتج أحان لو فيريو بقول كيبا كنتوني ساقال وحي اسكو راعين إن هيس هالكي لغا سيوادو هالك بقول كيبا أفرتاني كونا اسكو راعين إن قبي أهان بميش لغا ساري هيس تسيرت ميديا أو بلا أستان أنكو سوغلنو وحا بتي أصحابتي اسكو راعدي هيس تسيواد مركز سيدا درتيد هيس هالكي بانك سيان بقادينا ما دام دادك نوغو حيران انتو اغو بادان اي وعوديين دادك يار اي هيس دربسادين وحان لينا هاي انت اي هيس تسعوتو اسكا قد بيا سي آدن او مقلين لاوقا موسيقى انتا سديان اغو قدبنو بل مركان اي ورركي اغو دن بيي كدب كلان اي ودقاتين مدحوين فرماجة اي رئيز الوزاري حسن علي غيري ايا لسوشيغ يا اين اريمار دور احلوغا ارين سدي غيري اي فرماجة اي شركو دكوسو هدل قادي سدح قدب او كلا امنيغا دورشد دالكا اي عدرك كورونا حق لغا هيل كلانكا اي وحا اي شيغي سا اين لسكو افغرتي doorashada indib loo dhigo iyadoo dagaalka cudurka corona meel loogu soo wada jeesanayo lix bil ayaa hadda ka harsan doorashada 2022 taas oo la leeyahay in dad badan ay u arkaan fursad ay fila Soomaaliya u aragtay dib u dhigista doorashada madaxweynada Soomaaliya ayaa doonaysa in mucaaradka ka soo horjeeda dawladda ay kaga faa'iideysato kulan ay la qaadato si looga hadlo xilli cudurkan uu jiro aan doorasho la qaban karin waxaa loo balamay shir kale iyadoo markan xisbiyada dawladda dhaliila inta badan mucaaradkana ah la cazuumi doono walow aan la ogeyn wax laga yeeli doono sida ilo xog ogaal ah ay ino sheegeen madaxdu ugu sareysa dalka ayaa qorsheynaysa inay isugu yeeraan dhammaan saamilayda siyaasada dalka si looga arinsado xaaladda guud ee dalka iyo faafitaanka cudurka corona oo dalka halis ku ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa hadda wada qorshe isugu yeeray dhammaan hoggaamiyasha siyaasadeed ee mucaaradka ku ah dawladdiisa si ay meel ugu soo wada jeestaan cudurka corona iyo in xal laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira wararka qaar waan helayna ayaa sheegaya in madaxweyne farmaajo sidoo kale uu doonayo in uu kala hadlo hoggaamiyasha mucaaradka in dawladda loo ogolaado muddo kororsi si loola tacaalo musiibada dalka ka jirta iyo waliba in dalka la gaarsiiyo doorasho qof fiicooda mucaaradka ayaa horay ugu diiday dawladda farmaajo in ay muddo kororsi sameeyso isla markaana doorashada lagu qabto waqtigeeda dhanka kale wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Ciinte ayaa wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ka dalbaday inay raali gelin buuxda siiso gabdhaha Soomaaliyeed kadib warqad gef ku ah oo ka soo baxday warqadan oo lagu xayeysiiyay shaqooyinka banaan telefishinka qaranka oo loo doonayo gabdhaha oo keliya ayaa lagu qoray shuruudo ay dad badani u arkeen takoor iyo aflagaado lagu sameeyay gabdhaha Soomaaliyeed shuruudaha lagu xiray shaqada ayaa waxaa ka mid ah inaysan ka weyneyn 25 jir in ay dherer ahaan miisaan ahaan iyo muuqaalba leedahay qaab telefishin in ay leedahay cod warbaahineed iyo hubqaad wanaagsan sidoo qoraalka loo dhigay ciinto oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa waxa uu yiri wasaaradda warfaafinta ayaa soo dhigisay labo fursad shaqo oo gaar loogu qoondeeyay gabdhaha wariyasha balse shuruudaha lagu xiray ayaa fajac ku abuuray inta badan ummada Soomaaliyeed in ka badan 12 sano ayaan wariye iyo tifaftire ka soo ahaa warbaahinta caalamka ugu waaweyn waligeena ma arag takoor aflagaado iyo akhlaaq darro midanka weyn kasoo in uu faquuqan ka soo horjeeda mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka dalkeena wuxuu kaloo gaf weyn ku yahay diinteena islaamka iyo dhaqankeena Soomaaliyeed ciinta ayaa ugu dambeyntii waxa uu yiri wasaaradda warfaafinta waxaa lagu gudboon inay la noqoto ii dhahdaan maxaa yeelay waxaa ka soo uraya ujeedooyin kale sidoo kale waa inay raali gelin siisa gabdhaha Soomaaliyeed guud ahaan inta ayaynu ku soo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakada sirta media wixii warar dheeraad ah ama sir qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah u heli kartaa shabakada sirta media. Sirta media.
حقي بريا ما وحيس.